xaqiiqdi markaad dee aad aragto ama kisooyinka ha qabsadaan heestaada aad baa loola dhacayaa. Hees aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Hadalkeedana halkaas baan kusoo koobaynaa. Taariikhdeedii waan soo dulmaray, deedna ayadiina kulley way nala maqleen. Waan sii aanba qaadaynaa gabagabadii barnaamijka ayaa ku sii siqaynaa. Heestii u dambaysay ayaan iminkana u soconaa. Heestaasi waxay ahayd hees maaragtay dee dad fara badan saameynaysa, welibana meesha aad ku sugan tahay ee Nairobi la dhaho Eastleigh aada bay usii saameynaysaa. Dee suuqa waxaa ka furan kala dhoofkii iyoyurub iyo suuq aada u qiimo badan ayaa ka furan. Heesta waxaa la dhahaa askaambul iyo kelinimo ka daalnay geedkii jacaylkana marka heestaas ba waxaan jeclaan lahayn daaniya daawadayaashaba inaad noo dulbarto wixii geedkii yurub oo oga baxay geedkii jacaylka afrika wuxuu oga bixi waa yurub oga baxay inaad noo dulbarto bal facebook iyo whatsappba waad ku daashay inaadkiina asbaabaada ugu daashay aada wax nooga sheegta ayaan aada u jeclaan lahay. Waa runta hashim, horta heestan kama marin annaga iyo farsamo yaqaanada iyo waa kuwa jirna wixii iskaabuloo dhan baa ku jira idinkii iyo farsamo yaqaanada adiga adigu waa dad ha adigu ma naqaanad wixii iskaabula kola dhan ma jirta iskaabula ha kawa iskaabuladii dadka caadiga xasilayaasha iskaabulada badan anagu saddex jeer baan kusoo laaban karna aad iyo aad. Marka waxaa dhacday heestan horta dee iskaabulo dhalinyaradii in badan baa culimada ku cayisaa warguurka hala fudaya hala guursa dee qof raba nin walba wuxuu raba guurkiisa inta la gabado inuu yurubta kusii gaaro yurubta wuxuu raba meel lagu tilaabsanayo waa guurkaba stab lagu tilaabsan wey magafon baad kaga tilaabsanba waa taa diyaarad baad ka hormari magafiiaftiisamagaaradiyaarad baad ka hormari bad iyo waxaas baa laga tegi. Marka nin walba waxay noqotay maskaxdaada adigu yurubta ku tegi lahayd ka shaqaysi daada hantida hayn waa inaad facebook iyo whatsappka aada ka bixin mid walba ha asalaamu calaykum calaykum salaam xageed kusugan tahay halkaa ii kaadi soomaaliya ii kaadi adigu xagee nairobi ii kaadi ha wax qofka ugu sakeeya talyaaniga ugu sakeeya talyaaniga baad yara aqbalita qaxooti maa tahay maya haddaad ahayn ha ma tahay sug saan baad u socon meelaad ka gaadi ha saasaad u socon. Marka waxaa weeye dee dadkii inta joogana gabdhihi halkaa jooga kuma filla gabdhihi inta joogana wiilasha halkaa jooga kuma filla soomaalidu waa tan badankeeda halkaasna dad tahriibay oo annagoo kale baa tegay. Marka waxa weye wixii la isdeegsiyaal raa mana soconaysa calafka baa meesha ka horreeya hal isku tashiilaa la yidhi aad iyo aad. Marka soomaali 40 million meeshaan joogta soomaali 10 million halkaa jirta ma deegayso cadda aad iyo aad badankoodna lagu baxay intaan yarayn baa lagu baxay aldoofi ilaa waagan yaray kuwa kaloo dhashay mi jiraan miya xagga ku dhashay waa dhashay laakiin iyaguna ma ogi meelahaasay galeen carabtay raadsasho waxaa dhacday marka heestan dadkii facebook baa lagu wada jiraa habeenkii waa arta qoraxda inta ka dhacaysa lama sugo la qaraacayo ha qoraxdu hadday dhacdo nool suuq kula jira dhar midka koolka ku jiray meelaha balkoonada taagan waa yaabaysa marka dee waana gidigeyntay tan qof laguma eedaynay dad hataa xaasliyaal oo mid labaad raadinaya jira iyaguna oo raba inta tan uga taganay xagga kusii tilaabaan waan gartay. Marka horta heestan taasi ka hadlaysa waxay leedahay iskaabul iyo kelinnima aragne facebook iyo whatsapp kama baxnay geedkii jacaylka yurub ka baxaa waa taa dee yurub baaba jacaylka geedkii baaba meel geedka ka baxay dee waa la wada aaday sida maqa marka heesta horta saasa ka turjumaysaa dee dhalinyaradii adaan kugu soo laabanaynaa ee weli sheekada lugaha ma la gashay wallaahi horta dee hadda weli waa raraadinin facebook iyo whatsapp facebook kama baxan laakiin weli fiilooyinka baa naxaririn fiilooyinka baa dhamaa weli iskuma toosin waa tahay marka insha allah waa isqaban doontaa waxaa leena dadka filooyinka xiriyaan allah wada xiro allahnagu wada dhaafiya aadbaad buufsanaa anoo dhan macalaa fanaan wariye qof caadiya mid socona gidi waan buufsana waa la wada socdaa nin walba si uu ku tegay marka ninba si uu ku tegay goormay kugu dhalatay heesan inaad samayso marka heesani horta heesahaygaan mid ugu horreysay bay ahayd waa laxanka waxaa iska le allahu naxariis maxaa salaama tubaa waa ta fanka weynaa fanka dee waa anagu waa ku ciyaarnay mugta marka maaragta fanka dee waxaan lenahay odaga allahu naxariis laakiin qayb kalaan u leexino dadki baan ku waanayna dee dadkaan kusoo celinaya oo maaragtay ku celiska odayayaasha ku biyanaya annaga xaqu kale anagu dadki baan ku toosinaynaa mugta odayaasha anagaa la rabay inaan dhaxalno aniga mursafalada gaani marka aniga mursafalada gaani waa toosin way waxayna mursafalada gaani jacaylka u kacayn u leeyahay soo ma arkin nacaybku intaa reebaya
مركان يوم مرتفعات كان شو وين ما قبرنا مرضو شاعين إن شاء الله دي لهن أي ولالك مرتفعات قاعد بأسلامي أرتى ها شو بانوس وصل إن شاء الله شو بكرني وضد خبرنا كي حرتي إني وبرنا حرت هذا والله إن علماء تفسق بجلسة مركان حاوي إن لحن كوا حاس كلا الله نحرس حاسل ما تبيع هيستا سمي ورزي إن مركان وحي أقول له البرنامج كان مركان إن أنا سمي أقو أنصدي هيستا ورزي أنا سمي هاي تي حتى هيستا هاي كان وأركي ساعتي ولي ألبوم مجهزنا لكن واحد كهلا يعني إلا أي ألبوم كجانا عارجينه واحد جرى أربعة هنا كهلا وبرسول لكم واحد يقليه برسول أنا فن بحلو شيء كراه حكله وشيء كراه ما أنتوا ردت كان يسعد كل إنسان سمعه مركو إن فن كله صوت حلو صوت حكاري هاكو كراه بدل ما صوبنا وأي أنا قبلها كهلا قبلها ما يات سعرنا تاني ممكن بيشان ده إن شاء الله دي لهن أودن رنا يا كسوق عندك هو كلام دي لهن مو أنا أصحابتي دقالي عادية صحيحي عاش مشرف وأنت أدو سلامي عادية ومارتي وحياة ربنا صنيع عوي عادية وحيال بدل ما صورنا دي أصحاب لان تمان نسوي كان كله ها بركوا واحد بدل ما صورنا بل هسن هسا أيضا هو تورنا صح وأيضا برامج كل كسر قبل قبين هنا صح هو تورنا Europe, Allah, I want.
ماي وحقوق.